magaalada muqdisho beri oo jimco ah waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo shacabka falastiin kulankan dadweyne waxauu isugu jiraa duco iyo sidoo kale dareen wadaag waxaana lagu taageerayaa shacabka reer falastiin oo xaalad adag ku jira islamarkaana duqeymo ba-an ay ku hayaan yuhuudda israa'el waxaa la filayaa in kulankan dadweyne ay isugu yimaadaan culimada waaweyn ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa kale oo la filayaa inay ka soo qaybgalaan madaxda ugu sarayso dowladda soomaaliya sida maamulka gobolka banaadir dowladda soomaaliya ayaa shalay si kulul uga hadashay xaalada ka taagan magaalada khaza iyadoo oo cambaaraysay falalkii arxandarada ahaa ee israa'el ay ka geysatay isbitaalka ku yaala khaza iyo sidoo kale guud ahaan duqeymaha ay ka wado amaba ay ku garaacayso shacabka reer falastiin hal maalin oo keliya ayay israa'el dishay in ka badan lix boqol oo shacab oo reer falastiina tanina dunida oo dhan gaar ahaan wadamada islaamka ayaa aada uga carooday dowladda soomaaliya waxay sheegtay inay israa'il qaadayso mas-uuliyadda wax kasta iyo dhibaatada ka socota khaza culimmada soomaaliyeed ayaa abaabulaya kulankan waxayna shacabka ka codsadeen inay horey usoo qaataan kitaabka qur-aanka kariimka iyo sidoo kale calamada labada wadan ee falastiin iyo sidoo kale soomaaliya sidoo kale waxay culimada codsadeen in maalintan la isugu yimaado beerta banaadir islamarkaana la weyneeyo loona duceeyo walaalaha falastiin weli shacabka reer falastiin ayaa ku jira xaalad adag waxaana ku socdo duqeymo diyaaradaha dagaalka israel ay ku garaacayso magaalooyinka iyo sidoo kale meelaha ay joogaan shacabka reer falastiin waxaase ugu daran magaalada kaza oo weli duqeymo ay ku garaacayaan israel wadamada islaamka intooda badan ma qaadin tallaabo muuqata amaba tallaabo ay uga fal celinayaan xaaladda iyo sidoo kale gumaadka lagu hayo shacabka falastiin marka laga reebo waddamada qaar oo cambaareeyey falalka israa'il ay ka geysanayso khaza ilaa iyo hadda ma jirto dowlad islaam oo taageero muuqata oo hub dhaqaale iyo wax walba ku taageera kuna garab istaaga falastiin keliya cambaarayn ayay hayaan maalmihii la soo dhaafay wadamo badan oo dunida ah ayay ka dhaceen isku soo baxyo lagu taageerayo looguna duceynayo shacabka reer falastiin oo xaalad adag wajahaya tan iyo toddobaadkii hore madaxweynaha mareykanka joy biden oo shalay gaaray magaalada tal aafif ee caasimadda israel waxa uu warbaahinta u sheegay mar uu shir jaraa'id qabtay inuu israel ku garab taagan yahay wax walba isaga oo sheegay inay siinayaan dhaqaale hub iyo wax kasta oo ay uga baahdaan wuxuu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray sababaha uu israa'il u tegey inay qayb ka tahay in uu hubiyo uuna ogaado inay haystaan wax walba oo ay u baahan yihiin taasi beddelkeeda shacabka falastiin iyo sidoo kale ururka xamaas <muchas> oo dagaal kula jira isra'el iyaga dhankooda <muchas> weli ma helin taageero mid ka mida dowladaha islaamka kuwaasi oo ilaayahadda la sugayo taageeradooda iyo sidoo kale inay dagaalka ku biiraan ama ugu yaraan ay hub iyo dhaqaalo siiyaan حماس كحماس أو دقال كل جرى إزرائيل وعيكو سوى كرده كاسيد دوينها إلو يو شعب كفلسطين وركان الدنباء يوت كل سوى عندون ماريان محاربتا هي هو بالله بطا ما مبكرين مبكرين. معبودكو محاتكو ما بالله يجعله إيه فسر ma rabtid no haddaan ku fahmay marwa fatilaty centere waa rumaynta riyadeena amarw waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeena akaaga caana qabo lagu aba